Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka uu injineer Faisal Al-Waraabi ayaa ka gilgilshay eedeymo dhowr jeer hore loogu jeediyey kuwaas oo la xiriiray Shirqoollo dhiga ururka UFO ee sanadihii 80-meedii ee dhagax tuurka kala hortagaysay taliskii maxamed siyaad bare. Faisal Al-Waraabi oo hadalka jeediyey munaasabad musharaxan lagu sameeyey Hargeysa ayaa sidoo kale sheegay in qaranka Soomaalida ceeb ku tahay in maalin walba dhul lagu qabsado qoyskii madaxweynihii labaad ee Soomaalida marxuum maxamed xaaji ibraahim cigaala. Ufu ma iga maqleeday anigu kiiska hadda horta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hadaan kiiska ku jiro baba raaqraaqeen oogta uqubadu isma qariso maanta wiili waan buuxaa wiili caano waan buuxaayo taasaa ku tusay inaan anu inoo salka ahay waxay wiil ahayn waa reer aadan meydu xishoonin inantii uu madaxweynihii hore ka dhintay ee cigaal ayaa ka oohinaysaane oo dhulku haysataane waa naxay maanta hadda ayaa mujaahidkiina wala sharixi waaye soo maynu ceebaa waa ceebadaa waxa weeye ceebteeda ilaahay inaga asturo